waa mid ka mid ah maraakiibta dalxiiska ee u kala goosha wadamada Iskandinaafiyanka, gaar ahaan wadanka Sweden iyo Finland. Magaalooyinka Helsinki iyo caasimadda Sweden ee Stockholm ayaa waxaan ku kala dhex qaadanay 4 saacadood oo safar dalxiis ah. Waxaan ugu wehelinayay safarkaasi dad badan oo Soomaali ah. Waxay la hadleen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, waxayna ka warrameen dareenkooda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdixasiis Xasan Warsame. Doonta waxaan soo raacay shalayto 20-kii bisha 12-aad 2019. Waxaan ka soo raacay magaalada Stockholm ilaa iyo Finland Helsingfors. Waxaan dareemayaa inay doonta tahay qayb ka mid ah dalxiisayaasha lagu dalxiiso, gaadiidka lagu dalxiiso. Runtii aada u deggan, aada u fiican. Markii kugu horreysay aad dalxiiskaaga doontan ku soo raacdaaba, mise dhowr jeer hore ayaad raacay? May dhowr jeer hore ayaan raacay. Maxay ku kala duwan yihiin markan iyo mararkii hore? Wallaahi wax sidaas u badan kumay kala duwana. Waxay kaliya ku kala duwan yihiin. Waxaan raacay mid 24 saac ah ayaan hadda ka hor raacay. Tanuna malaha waxa weeye 36 saacadood ama 44 saac. Intaan bay ku kala duwan yihiin iyada qiimaha oo maaragtay sida waqtigu u kala badan yahay u kala badan. Waa mahadsan tahay Bulsho TV, waa dhowahay. Magacay waa Maxamed Xasan. Doonta waxaan soo raacay saashaagta shalay. Waxaan ku jirnay xaal oo dhan badda. Saaka waa ka degan, waxaan galnay gudaha Helsinki caasimadda Finland. Waxaan ka soo qayb qaadanay aroos. Galabta waan ku soo laabanay, haddana caawa waan saarana, waan ku laabanaynaa. Waa doon aad u wanaagsan oo wax badan leh. Waxay ka kooban tahay 8 dabaq oo marka laga reebo dabaqa hoose oo kooban, inta kale dadka ay degan yihiin. Waxaa ku yaal dukaamo, hoteelo, maqaayado, saa ujeed intaan dhan iyo wax ka sii badan. Dadka qaar waxay u soo raaceen dukaameysi, kuwa qaar waxay u soo raacaan inay ku nastaan, kuwa qaar waxay u soo raacaan inay isaga gudbaan labada wadan ama wadan kale oo saddexaad Iskandinaafiyanka hadii aado. Marka waa aad u wanaagsan tahay. Sidaad u aragta inaad badda usii wadato habeen sii seexato marka hadee laga sheekeynayo oo ugu sawirto doontani waa wax sidii ne horta wax aniga ahaan waa markii ugu horreysay horta oo doonta soo raaco aan ku hoyda badda korkeeda oo haddana aan mar haddana ku soo laabto habeen labaad ku hoyanayo. Marka runtii waa wax cajiiba, weli markaa banaanka ku baxday doonta banaanka laga arko waxay la egtahay magaalo kale barkeeda qiyaas ahaan. Dhirirkeeda iyo balaceeda intaba waxaa wax aad u weyn. Horta wax cajiib waaye. Hadda meesha horteeda waxaa ka muuqda meel ilmaha ku ciyaarayaan. Inta waxaa fadhiya maqaayada ku taallo, halkaas kale waa dukaamo, wax kasta waa ka helaysaa. Xataa labaab in iska daayo bilooyin oo ku hoyin kartaa. Magacaygu waa Khalid Cabdi Xasan. Doontaan wallaahi waa doon oo lagu damaashaado oo lagu dalxiiso. Wax kasta waa ka heli. Dabayaal badanay leedahay, dabaalay leedahay, dukaamay leedahay. Markii kugu horreysay aad raacdaaba doonta? Maya, marar badanaa raacay. Marar badanaa raacay, laakiin maanta camal wax badan, yacni Finland maanta dhan joognay. Mararkii kalena mar waxaa waaye 24 hours oo doonta kaliya saaran tahay. Yani marar way kala duwan yihiin, marar xaflado waaye, marar familada raaca. Marka koowaad waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Magacaygu waxaa Haashim. Wallaahi kulli waxaa dareemaa farxad oo doon aan waqti ku qaadanayno anii abtiyaashay walaalahay oo dalxiis waaye. Marka doontana aad iyo aad 100% way wanaagsan tahay, wax kasoo u dhammaystirayn. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Finland.